صناعيني anyway Chicago natural اساسا متخانه ما اعرف كيف يلوك مقطع والله you look good I'm not gonna lie you look good girl you look fine فطيرو خروح بدنا قبطة ناسية رقبتة شو خروح بدنا قبطة علو لي ركوسنا خروح بدنا قبطة لا عسكر نايا شوف شوف ضد كان يتم حد هذا فرت نحوتك at least Chicago خروحوني هبة ضد وكادر انا وحاجر متخانه هبيني مالنكو قصود دوبانو تلغرامي ملكس نحوري قايان ماشي ناكس كنار سوكع وشوف شوف او حد هذا who cares ايو نخروح ما تسوي الاروسي ما عرفتا تيك على ايه وا تسوي الاروسي ايه انا مالو الاروسة so niya diskuris wala shee niman kana sheegaya oo mutaqana gabadha video geeda wadana mutaqana ayno ina san deeyneen ba oo mar buluug soo qoris mutaqana because qofna kama naxid weeda kama naxid walaasha kama naxid abaha kama naxid kan xukuma dhahaayo ba all I'm going to say waxa way mutaqana karma waxa la dhahaa waxa way een waxa la dhahaa suq nafsi waxa la dhahaa one day ku imana sometimes xalla nafsiga mutaqana waxa soo qaada dafee hadana da qooni waxa way shimbirta ummadu geey shimbiraha kale keerween ma aragtay saas ee baad kale waxa imaada bas magharbadi amal meelahaas imaada inta kale ma la arko markuu soo daahana waxa la mutaqana waxa soo qaada la diindin so haddii wadaadu iman weeso weel ma ku dhacay ku soo weel miskin waxa ma sameeyeen walaashaad waxa ma sameeyeen laakiin waxa laga jaraa cunugtaada